guddiga hirgelinta maamulka doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay waxa ay ku qabteen doorashada lix kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya kuraasta maanta la qabtay oo gaaraysay lix kursi ayaa kala ahaa hoob eber sagaashan iyo sagaal hoob boqol lixdan iyo sideed hoob boqol lixdan iyo toddoba hoob eber toddobaatan iyo toddoba hoob boqol sideetan iyo lix hoob laba boqol lixdan iyo kow oo gebi ahaantood ay ku soo kala baxeen musharixiin kala duwan kursiga koowaad oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada baydhabo waxaa ku soo baxay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka koonfur galbeed axmed madoobe nuunow kursiga labaad waxaa ku soo baxay luul ibraahim cumar halka kursiga saddexaadna uu ku guulaystay cabdisalaan cali cabdi kursiga afraad waxaa ku guulaystay maxamed sheekh cabdulaahi ciirow taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kursiga shanaad waxaa ku guulaystay cabdulqaadir cumar macalin halka kursiga lixaad ee ugu dambeeyeyna uu ku guulaystay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya saalax shariif sayid cali ilaahayaa mahadle niiguulay sabnimadeedii ka dhammaayay doorashadii muddada dheer la sugaayay oo runtii dad badan muddo dheer sugaayeen oo aan kumid aha oo ilaahay guulay ani shakhsiyadday eedyada arday ilaahay ka mahadnaga may kale mahadle dadkiina dooradi kiina dooradi ilaa kiina dooranaba eedyada mahadsanin waxaan u mahadcelinayaa allah subxaanahu watacaala oo ii qadaray inaan ku guulaysto doorashada kursiga hob eber sagaal sagaal waxaan kale u mahadcelinayaa guddiga xulista ergada iyo ergada i dooratay ina siiya codkooda si aan ugu mathalo baarlamaanka kow iyo tobanaad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigo oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya